waa isbitaalka banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa xilligan ka soconaya howlo dhiig shubida oo ay sameynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo askarka tirsan militariga dalka. Wasiir ka tirsan guddiga heer qaran ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay musiibadii Zoobe ayaa maanta gaaray isbitaalka banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirada ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha gurmadka ku jira madaxda isbitaalka banaadir, waxaana intii uu socday kulanka diirada lagu saaray isweydaarsiga xogaha ku saabsan waxyeeladii ka dhalatay qaraxyadii Soobe. Intaa kadib, wasiirada ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka, gaar ahaan qaybta dhiigga iyo qaybta gurmadka degdeg ah, iyagoo ugu dambeyn qabtay shir jaraa'id oo wadajir ah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Sheekh Cali, ayaa sheegay in ay u taagan yihiin ka jawaabista musiibadii Zoobe. Waxaan u soo taagannahay oo tani xalay ilaa shalay galab aan ku mashquulsanayn, ilaa maantana aan u soo taagannahay sidii jawaab looga bixin lahaa garab istaagga musiibadii dhacday. Madaxweynaha, Prime Minister-ka, xukuumadda, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay u taagan yihiin sidii jawaab degdeg ay uga bixin lahaayeen una kaalmayn lahaayeen ka jawaabista musiibadii iyo baahiyaha dadka isbitaalada yaalla, dadka ehelka ah oo raadinaya ehelkoodii, dadka dhaawaca ah sidii loo dhayi lahaa, dadkii dhintay sidii si sharaf iyo karaamo leh loogu aasi lahaa, burburkii dhacay sidii looga soo kabsan lahaa, iyo ugu dambeynta dadkii waxyeeloobay oo ku baxay oo ku geeriyooday caruurtooda mustaqbalka wixii laga samayn lahaa. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdul Qaadir, ayaa dhankiisa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin bixinta dhiiggooda halka kuwa kalena ay dhiiggooda daadinayaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxay marka aan halkan ugu imaaday xarunta dhiig bixinta ee isbitaalka Banaadir, oo ay joogaan boqolaal arday Soomaaliyeed ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ay hormuud ka yihiin ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo u soo diyaar garoobay inay dhiiggooda bixiyaan halka kuwa kale ay doonin inay dhiigga dadka daadiyaan. Sidoo kaleeto waxa ay ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayaan iyadoo uu hoggaaminayo guddoomiyihii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo halkan ila joogo, in ay call center-ka ama xarunta gurmadka ah ee macluumaadka dadka looga qaadayo inay ka qayb qaataan. Sidoo kaleeto howlwadeennada wasaaraddu waxa ay ka shaqaynayaan inay la socdaan xaaladda dadka ku waxyeeloobay dhibaatadii shalay dhacday iyo kuwii geeriyooday ilmaha ay ka tageen si loo fuliyo amarkii madaxweynaha xalay uu soo saaray. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in gurmadka isdaba jooga ah ee ka imaanaya bulshada ay muujinayso in shacabku ay yihiin kuwa aan la cabsi gelin karin. Waxa ujeedkoodu ahaa in ay ummadda baqdin geliyaan, laakiin taasi marna ma dhacayso. In ummaddii hal mar intay wada midoobaan ay gurmadka meel uga soo wada jeestaan waxay jawaab u tahay ama bay muujinaysaa in dadku aysan ka daaleynin wax walba oo cabsigelin aanaysan qaadan doonin. Sida wasiirka uu sheegay, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in ay waddankooda horumar gaarsiiyaan, nabad dhaliyaan, nabaddaasna ay ka imaanayso in marka hore argixisada la iska baabi'iyo, meel kasta ay joogaanna ay shacabka iyo ciidamada ay qayb ka wada qaataan sidii loo baabi'in lahaa, dadkuna ay u bilaabi lahaayeen noloshoodii caadiga ahayd. Hadafkaasi waa midda aan wada leenahay, waa midda aan wada jeedno, waa tan keentay maanta in shalay wixii dhacay kadib ay ummaddii meel uga soo wada jeestaan aan loo kala harin gurmadka. Waan u tacsiyeynaynaa mar kale ummadda Soomaaliyeed intii shalay wax ku noqotay xagigixisadana waxay heleen farintoodii ahayd in shacabku ay weli soo taagan yihiin, diyaarna u yihiin in ay noolaadaan nolol wanaagsan ku noolaadaan, ay ka baxaan hagardaamada haatan ay xagigixisada wadaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in dadka doonaya in ay dhibaateeyaan bulshada ay ku dhex jiraan shacabka. Maalin walba inaynu u taagnaano ma aha inaynu dadka walaalaheena aasno. Waxaa muhiima qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalo madaxda oo ku nool gobollada dalka dhagarqabuhu agtaadu jooga. Dhagarqabaha agtaadu jooga kama iman cirka, wuxuu joogaa guryaheenna, wuxuu joogaa geereeshyadeenna, wuxuu joogaa tukaamadeenna. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka saaran yahay gudashada amniga, waayo dowladda iyo ciidanku keliya kuma filno amniga dalka la sugo. Qof kastoo Soomaaliyeed si aanay masiibadan oo kale u soo noqon, waxaan u baahannahay inaynu cashar ka qaadano. Waxaynu u baahannahay guri kasta deriskiisa inuu ogaado, geerish kasta inuu qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed mas-uuliyad iska saaro si aanay masiibadan oo kale dib u soo noqon siduu madaxweynuhu ku baaqay. Soobe waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo lagula tacaalayo isbitaalada iyadoo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ballan qaaday kafaalo qaadka
waxbarashada caruurtii waalidiintooda ay ku dhinteen qaraxyadii Zoopeeg. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.